dhahay wasaaradaha sida tooska ee dhow la shaqeeya ee xafiiska dalka Taiwan ku leeyahay Soomaaliland waxaan ka shaqeynaa laba meelood oo muhiim ah to hore oo ah intii u bilaabay xanuunkani waxa aanu si wanaagsan oo hufnaan ku dheehan tahay oo joogta u lahayn halwadeenada farsamo ee xafiiska oo aanu ka helaynay talabixin la xiriirta xanuunka COVID-19 si loo xakameyn lahaa oo aanu ka helaynay agab iyo qalab caafimaad oo aanu kula dagaalamaynay xanuunka COVID-19 iyo sidoo kale mar walba inaan isdhaafsanaynay macluumaadka la xiriira caafimaadka habka Soomaaliland ay u maamusho xanuunka COVID-19 habka dalka Taiwan u maamulo xanuunka COVID-19 taasoo keentay in isfaham iyo isdhexgal iyo is-aqoonsi-weydaarsi iyo in dalkeennu wax ku dari karo ummadaha kale siday ula tacaalayaan mushkiladaha ay leeyihiin intaa waxa dheer waxa kale oo aanu ka wada shaqaynaynay mashaariic dhowra oo ugu horreeyo mashruuc kor loogu qaadayo bixinta tayeynta adeegyada la siiyo hooyadii dhallaanka oo mashruuc bilowa oo tijaabo ah oo mashruuc ka hirgeli doona gobolka Marawda Jeex oo kow lagu tayeynayo adeeg bixinta cusbitaalka guud ee Hargeysa oo lagu talagalay in lagu xiro cusbitaalada kale ee takhasuska dalka Taiwan oo talaba aanu bilownay oo kow ujeeddadu ay tahay aqoon-is-weydaarsi labo kor u qaadis xirfadaha shaqaalaha caafimaadka iyo saddex in la gaarsiiyo cusbitaalkeenna in lagaga maarmo dadkeennu inay adeeg caafimaad u doontaan waddamada jaarkeenna taasina waa arrin aanu bilownay oo qorshihii ugu horreeyay aanu samaynay tobabarkii u horreeyayna aanu u diyaarinay inay u tagaan shaqaalaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka mashruuca qaybta labaad waa xanaanooyinka hooyadii dhallaanka oo sidoo kale iyagana la habeynayo dib habeyn lagu sameynayo adeega caafimaadka oo la eegayo adeeg bixinta oo la eegayo habraaca daweynta oo dib loo eegayo qalabkeenu isticmaalo iyo dawadeenu isticmaalo iyo hanaanka guud ee adeeg bixinta kaasina hadda uu bilaabay mashruucaasi oo wuxuuna ka hirgelayaa dhammaan tiro kooban oo ah xarumaha caafimaadka ee ku yaala gobolka Marawda Jeex waa mashruuc aan ugu talagalay inaynu ka barano dalka Taiwan sida uu maamulo ee u maareeyo adeegyada caafimaadka ee aasaasiga waxaanu aaminsanahay inuu noqon doono barnaamij tusaale u noqda inaynu isdhaafsanno khibrad mustaqbalkana aynu u gudubno nidaam caafimaad oo ka hadda aynu leenahay ka casrisan dabcan wuxuu qaadanayaa waqti waxaan u baahanyahay tallaabooyin ka horreeya in la qaado hawshaasna gacantaana ku haynaa halkan maanta waxaa jira inaynu bixin la guddoonsiinayo dhallinyaro 20 ah muxuu ahaa waxbarasho deeq waxbarasho 7 ka mid ah ayaa ah dhallinyaro soo baran doonta waxbarashada la xidhiidha caafimaadka oo heerar kala duwana waxaanu aaminsanahay markay soo noqdaana inay wax ku dari doonaan adeeg bixinta caafimaadka oo khibrad iyo aqoon ay soo celin la soo noqon doonaan waxa kale oo noo qorsheysan inaanu ka wada shaqeyno in aanu aaminsanahayna inaanu ku filayn in 12 iyo 30 qof loo diray scholarship laakiin in la tayeeyo xarumaha waxbarashada ee lagu bixiyo waxbarashada kala duwan ee caafimaadka taasina waa qorshe noo socda oo noqonaya inaynu joogteyno tayada adeeg bixinta.